Kenya ayaa qaramada midoobay ka dalbatay in ururka Al-Shabaab la saaro cunaqabatay la mid ah mid ka saaran ururka Al-Qaacida iyo kooxda la baxday dawladda Islaam balse hay'adaha caalamiga ah ee deeq-bixiyeyaasha ayaa sheegay in talaabadaasi ay dhibaato xun gaarsiinaysay malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya wararka ayaa sheegay in golaha amniga uu diiday in Al-Shabaab lagu daro diiwaanka madow kaas oo xannibaad adag saari lahaa ururka qaraarka ay Kenya riixaysay oo tirsigiisu yahay 1276 haddii uu meel mari lahaa waxa uu xannibi lahaa wax kasta oo ku socda deegaanka ay gacanta ku hayso ururka Al-Shabaab qorshahan wuxuu ku soo aaday xilli 2.2 milyan oo qof oo Soomaali ah oo u dhigma 17% bulshada oo dhan ay wajahayaan abaar ba'an danjiraha Soomaaliya oo fadhiya qaramada midoobay Abubakar Daahir Cusmaan Abubakar Baale ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay in Kenya ay dalbatay in Al-Shabaab lagu daro qaraarkan 1276 mushkiladu ma ahan cunaqabateyn dheeraada sababta aan uga hornimid waa arrinta gargaarka ayuu yidhi Abubakar Baale ururka Al-Shabaab waxaa hadda saaran cunaqabateyn ballaadhan oo qaramada midoobay ay ku soo rogtay Soomaaliya sanadkii 1998 ayay qaramada midoobay Soomaaliya gelisay cunaqabateyn saameynaysa dhammaan dadka iyo kooxaha loo arko inay amniga caqabad ku yihiin sida uu xaqiijiyay safiirka Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV